magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayo oo ka mid ah goobaha sida saadaashu ay muujinayso uu ka diido doono roobab xoogan oo ay suurtagal tahay in ay wataan daadad iyo fatahaado ayaa hay'adda maaraynta musiibooyinka Sodma waxay 500 oo qoys gargaar ugu qaybisay magaaladaasi alaabo kala duwan oo isku jira maacuun bustayaal bacaha roobka laga galo iyo sidoo kale jingado ayaa sidoo kale loo qaybiyay dadkaasi waxaana alaabtan qaybisay hay'adda Sodma oo maalmihii la soo dhaafay agabyadan ka qaybinaysay deegaanka ku yaala Koonfur Galbeed iyo Jubaland qoysaskan oo laba goobood oo kala duwan macaawinadan loogu qaybiyay ayaa waxay isku jireen naafo barakacayaal dad danyar ah iyo dad ay waxyeelo ka soo gaartay roobabkii El Nino ee ku dhuftey meelo badan oo ka mid ah geeyiga Soomaaliya waxaana sidoo kale deeqahan qayb ka ahaa dowladda Shiinaha gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle oo weheliyo wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed Cabdi Naasir Cabdi Caruush ayaa maamulka degmada waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin si siman dadkaasi loogu qaybiyo bacaha iyo sidoo kale agabka kale oo ay keentay hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma gudoomiye hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ugu horreyn waxa uu ka warbixiyay gargaarkan annaga haddana ka hay'adda Sodma waxaan isku dayaynaa inta tabarteynu tahay inaan adduunyada u caaldhaansano inaan ummadda Soomaaliyeed u caaldhaansano si ummadda Soomaaliyeed meel kasta u joogto lagu kaalmeeyo dabcan mudane wasiir gargaarkan yarka waa gargaar aan runtii uga mahadcelinayno saad aduguba uga mahadcelisay dowladda Shiinaha oo runtii garab istaag xilli adag aan dhahnay xaalad adag aan ugu soo socoto ciddii ugu horreysa ka soo jawaabta waa aad iyo aad inuu mahadsan yihiin dabcan waxaan ugu talagalnay inta in laga hortago ama laga sii gaaro dadka inta aan meelay hoydaan aan haysanin oo ay roobka iyo qabowga iyo ay ka galaan dabcan mar oona way yarta laakiin insha allahu tacaala hadii la ilaado waa dadaalaynaa ummadda Soomaaliyeed waa u qaldansanaynaa adduunkana u qaldansanaynaa alaabtan hadda inta laga bixinaya kaliya ma aan halkan waxaa laga bixinayaa ilaa iyo gaalkacyo ilaa iyo dhoobley waxaana loogu talagalay waxay tahay in dadka meel kasta ay joogaan oo ay fatahaaduhu iyo roobku iyo qabowku da'ayaan in la gaarsiiyo marka dabcan Koonfur Galbeed waxa ka soo gaarane waa wax yar laakiin ummadii Soomaaliyeed oo dhammaan meel kasta ka dhibaatoon marka waa idin kaga mahadcelinaynaa sida noola fahanteen insha allahu tacaala waana ku dadaali doonaa waxaan ilaahay ka rajaynaynaa in dhibka alla naga qaado waxaan ilaahay ka rajaynaynaa in shabaabkan iyo dhibaato alla naga qaado qaar ka mid ah qoysaskii gargaarkan ka faa'iideystay ayaa dhankooda u mahadnaqay hay'adda maaraynta musiibooyinka dowladda Shiinaha iyo maamulka Koonfur Galbeed maacuuntii gargaarkii walniinsheeni alxamdulillaah ilaahay mahadle wali oo roobta ku galafan bacayaalkii digsiyaalkii waliba oo ilaahay marshiya alxamdulillaah iyada la nin gargaari deedaa maasindankii aan tan hadiibidi khayr iyo khayr lahasi madaxweynada jamhuuriyadda Soomaali madaxweynada Koonfur Galbeed ra'iisul wasaaraha hay'adda maaraynta masiibooyinka deedaa maasindintii dowladda Shiinaha antii baan ta gaalan ku qaatay oo maasindintii deedaa maasindii oo gaamba ku jeesatay aqal alwaah la jar tarniil la jar aagad la jar musmaar shoo la jar aagad tali jar ya ka fadhi intii jarto tan maykale aan mahadnagaande haddii ilaahay raallag nagada dowladda Shiinaha oo aanin deeg adeega deegdii deegdan faraha badan untan goose xanka deegdii mahadaasnayaa walle wabilaahi towfiiq wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Koonfur Galbeed gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Baydhabo ayaa iyana dhankooda u mahadceliyay hay'adda maaraynta musiibooyinka roobkii guga oo saameyntooda ay hadda soo bilaabanayso deeqdan 500 waxay noqon doontaa tii ugu horreysay oo dadkaas la gaarsiiyo gaar ahaan kuwa ugu nugul waxaan si gaar u mahadcelinaa maamulka degmada Baydhabo oo mar walba run ahaantii markii wax la helaba ama ha yaraato ama ha badnaato xoog saara kuna ammaanan inay mar walba keenaan dadka ugu nugul bulshada magaalada Baydhabo markii lambarka 500 la sheego waxay u muuqataa wax yar
لكن هذه شن تسبق ولا جارسيو ده كأوبا هذا بدن رأنتي وحوين أي دبوليسا دمياش دمياش دقمنا يكون حقنا دي سبب هذا اللي كان مال علينا ذلك أمر البجلسين إن إحنا تعسيت ده كأو نقول أتجارسيسين كسكو هي هذا صدمة وحرب أنا سجار أو مال عليه دولة الشينها أو بحس قرشك لعقتهم كبحاية هذا نقول مال علينا جيك ما يبين رجنة على أبتي أو أنا فايك تطلعين كطلع جلي دتك هوتيل كيدبيد يو دتك باهيا جارك قبو أو أردي هلق روابط كل شو على أبتي لين كطلع جلي إني أو جريال يو روب كميل هو جرال هاي دتك عصو تردي أو ديراس وشام بغل أو جوس أو لين كطلع جلي لان كستب على أب كم بد أو جريشي كده صدر الهاي سيد روب أو هصادو مصادو صادو كوك بد بعد الهاي مركز تاس ما يمكن ما حد نغانا دولة فدرال Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda maareynta masiibooyinka maxamuud maalan iyo wasaaradda gargaarka dawladda koonfur galbeed wasiir arush dhamaantii ma ilaana ed iyo adan mahasantiin maamulka degmadana ma ha xuleeyeen dadkii in ka haboonay oo dibid la kooli dadka baahiya gaarka ah qabo oo 500 oo goos ah dadkaas oo geek banaanka fadhi balaas aan haysan oo walyo haysan lahana marka arag ed muhiim ah waaye إيد إيدان أم حسن تي خضر عبد الرحيم إبراهيم الشبيلة تي في مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سوية هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا سعودان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة